سلام كدب waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay igu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran waxaan u ballan qaadaa insha Allah tabaaraka wa tacaala sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyay loo gaari lahaa inaan hogaamiyo intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan waxa la wada socotiin axsaabtu dalkeena xilli dheer kama jirto laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5ka loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono ma jirto xurriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran waxaa la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damcayn wax laga sameeyo waa inaad dawladda fasax ka hesho arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka waa qayru dastuuri axsaabta siyaasadeed iyo qof kasta oo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meesha doono iyo cidda doono iyo waqtiga doono inuu qabsan karo shir madashan oo aad ogtihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalad ah waxyaabay u taaganta waxa kamid ah space-kaas in la helo qofka Soomaaliga inuu helo xurriyadiisa iyo xuquuqdiisa waxna waa ra'sumaal waxna waa sharaf walaalka ama walaasha sharaf waa ku leedahay laakiin hadaa ka weyso ma weydii kartid laakiin xuquuqdaada iyo xurriyaadkaaga kama tanaasuli kartid waxaan wada ognahay dalkan asbaabta u burburay xuquuq iyo xurriyaad la waayay waxa u burburay ku takrifal awoodeed qofka la aamino ee lagu aamino xil qaran ee u adeegsada awoodiisa si khaldan ee ku dhibaateeya dadka kale waxa ay dhalinayso waa naqaan nasiib darro 30 sano kadib inaan wali afkaartii xambaarsanahay waa arrin aan lagu farxin haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin dalku wuxuu galayaa fawda ma naqaan ilaa hadda doorashada soo socota wax lagu galay dhinac dawladdu waxay leedahay kulay inaan maqashana umaleynaa one man one vote inta laga sameeynaa one man one vote laabadiisi ma la qaaday amnigi ma la sugay dadkii ma la tirakoobay sharciga ma la ansixiyay wax la isku waafaqsan yahay ma jiraan mase sida gudoomiye Usmaan oo sheegay koox la yiraahdo wadaniina inta la arooriyo doorashada galay annagana waa amirayna waxa u maleynaa in intaas ka weyn we never accepted that waxa la rabaa dawladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyay in dalkan ka dhacdo sababta aan leeyahay waxay tahay wixii loo diray ma fulin dawladda waxa laga rabay dalka in la xuraayo al-shabaab laga xuraayo dalka la tirakoobo doorasho sidaas lagu galo ma la sameeyay lama sameeyay annaga dariiqyada luqluqa ma aqbalayna waxaan aqbalaynaa dariiq cad dalkan iyadoo duruufta intaan ka aragtaa doorashooyina la soo qabtay waa lagu heshiiyay madaxweyne xasan sheekh waa kana iskool buluusiya annaga dhana doorashada ma lagu qabanayo maxay la taliyaha booliska waxa uu dhahay madaxweynaha ku taageerayna si dadka dhan madaxweynaha hadda jooga kamid ah asa kamid ah ha marka wax mugdi ku jira ma qaadanayna annaga dalka doorasho u taaganahay inaan tartanaan rabnaa laakiin waxaan rabnaa wax aad aan ku tartami karno inuu madaxweynaha la yimaado isaga dawladdiisa warkaas waa la fahmaa umaleena colaad ma jirto waa accept garayna markii la doorto garbaan ka istaagna masaga noo yeerto hal taageeraan masaga naga codsaday
qof kastoo ka soo horjeeda waxaan dhihi jirnay madaxweyne aan ku keenno war u kaadi madaxweynaha 4 sano ha dhamaysto